shirxilmeedkii koowaad ee ururka dhaqaatiirta soomaaliya ayaa maanta si rasmi ugu daafurmay magaalada muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay cilmi baarisyo iyo doodo ku saabsan lafaha iyo sida ah loo daaweeyo, iyadoona inta ugu badan dadka soomaaliyeed daweynta lafaha ay u aadi jireen dalka dibaddiisa. Walow dhaqaatiir soomaaliyeed iyo weliba kuwa ajaanib ah muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen gudaha dalka. dhaqaatiir ka badan 40 kuna takhasusay cilmiga lafaha ayaa goobjoog ka ahaa shirkan, iyagoona halkaas ay ku soo bandhigeen qaarkood cilmi baarisyo kala duwan oo ay ku sameeyeen sida loo daweyn karo lafaha dadka soomaaliyeed. shirkan waxaa ka qayb galay aqoonyahanno, dhaqaatiir iyo sidoo kale wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. sidoo kale shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkadaha keena qalabka lagu daweeyo lafaha. ugu horreyntii gudigii soo qabanqaabiyey shirka iyo qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka qayb gashay ayaa si wada jira waxay ugu hadleen muhiimadda ay leedahay shirkan iyo sidoo kale siday dhaqaatiirta lafaha ay muddooyinkan dambe ay markaasi qaliimada kala duwan ay ugu fulinayaan gudaha dalka. cilmiyeedka waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga sameeyey waddanka sanadihii ugu dambeeyey. kiisaska reer kiisaska ama kiisaska aad ku adag ee awl waagi hore dibadda loo jiray ee dhaqaatiirta soomaalida ee sameeyeen waddan ku sameeyeen waxaan ayaa lagu soo bandhigayay. maanta waxaa halkan loogu qabsaday sharcilmeedkii ugu horreeyey dhaqaatiirta lafaha soomaaliyeed. waxaa la isweydaarsaday cilmi baaradyo, doodo iyo bandhig ay soo bandhigeen qalabyo kala duwan shirkadaha ka shaqeeyo lafaha. shirkeena waxaan ugu mahadcelinaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, ay ugu horreysa wasiiradda usii ku-xigeenka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta soomaaliyeed. marka waxa ay meeshan mataqaana cilmiga ay ku soo bandhigeen wuxuuna tusayaa in soomaaliya ay soo kabsatay oo ay cagta saartay horumarka dhan walba marka loo fiiriyo dhanka caafimaadka. kulankii ugu horreeyay ururka dhaqaatiirta lafaha ee qaliimada ay sameeyeen ayaan qayb ka ahaa oo dood cilmiyeedyo aad u muhiima lagu soo bandhigay. aanan kaga qayb qaatay dood cilmiyeed aan ku daabacay joornaalada adduunka mid ka mida. waxaan u arkaa inuu yahay fursad aad u wanaagsan iyo yididiilo fiican. waana bogaadinayaa in ururada dhaqaatiirta oo kale associationada kale ay sameeyaan konferensiya kuwaan camal la mida. waana u hambalyeynaa ururka dhaqaatiirta lafaha inay waxaan rajaynaynaa in qof dambe oo soomaaliya uusan dibadda aadin aqoonteedii iyo kartideedii iyo karaamadeedii wixii dhan oo waxaa daboolay dhammaan dhaqaatiirta lafaha. waxaan leeyahay insha allah guuleysta annagana waxaan leenahay soomaalida dhammaan waxaan leenahay dhaqaatiirtiina ku kalsoonaada. waxaan ilaah subxana watacaala ka rajaynaynaa in shirar kuwan ka sarreeya oo cilmi baaristii lasoo bandhigayna ummadda looga faa'iideeyo oo lagu dabaqo howlaha daily isbitaalada lagu qabto laguna saxo. faraxsannahay inaan qayb ka nahay taabagelinta shirweynaha Somali Orthopedic Association oo aan goobjoog u nahay, aan ka mid nahay shirkadaha taabagelinayay. waan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad in ay fursad noo siiyaan ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed. waxaan keenay qalab waddanka muhiim u ahaa oo ay ka mid tahay MRI 1.5 oo nuucii ugu horreeyay waddanka la keenay aan keenay oo ka qayb qaadanaya dhaqaatiirtaas lafaha inay si fudud go'aanadii qaliimada ku gaaraan iyo qalabyada caafimaad oo dhan oo loo baahnaa oo ku jira qaybta shabaarka. guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta lafaha Soomaaliya Dr. Bashiir Cabdikariin Dr. Indhacadde ayaa dhankiisa hadal ka qaatay, isagoona tilmaamay in sanadkan uu yahay sanadkii koowaad sanadka xigana la qaban doono shir noocan oo kale kana weyn. waxyaabo badan oo lagu gorfeynayay iyo dhaqaatiirta waxyaabo badan oo la ogeyn lagu soo bandhigayay halkan shir cilmiyeedkan, mana waana kii ugu horreeyay mana noqon doona kii ugu dambeeyey. waxaan rajaynaynaa in sanad walba aan weli u qabanno shir cilmiyeed heerkan oo kale kana sii mug weyn kan maanta aan qabannay marka oo waxyaabo badan iyo lagu soo bandhigay. gabagabadii wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay shirka, iyadoona markaasi ka hadashay ahmiyadda shirkan uu u leeyahay dhaqaatiirta lafaha. shirweynihii koowaad ee maanta loogu talagalay in looga hadlo maxay orthopedic ama lafaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah waddankeena. markaad fiirisid orthopedic dhaqaatiirta way ku yartahay, laakiin maanta indhahan badan maanta inaad ku badan tihiin ayaan xaqiiqsanaa. aad iyo aadaana ugu faraxsanahay shirweynahan inaan kasoo qayb galo. madaxweynahooda iyo casumo Dr. Said waxaan leeyahay kulankaan inuu noqdo kulan aad iyo aad la isku muxuu aha lafo guro
oo buuxa waxyaabaha aad markan ku soo bandhigteen ay noqdaan wax dhaxal gal ah. Abdiftaax Munuur Baynta Dalsan, Muqdisho. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.